وزارت ده هواين كي يعرف ما قيس كدولة بنتلان يا قلبين وحاء كسر ما يصير حفيز كا دقنو تاريخي جا تلا قبل كسول وزارت ده هالكاسي أي كلها بهاي وعنا سيدو كله أي أمك عوضي شقارة عصب أو سي وضا هوشا شعب كلوغو هذيقيو حافيس كان أفريتان كيسو ها بشي نوفمبر سنة كان لغانا هرقلية دقمدة تلاح قبل كسول وحالقو سمي يهي قلبين سيدو كلنا وحالو مغا عابي شقارة فلون يهولها وسارة دقمدة سي ملاح وينو كحيان وحان كوشي يغينا إلان فرني بشي ودن بيسي هادا بشان أكتوبر إيا نوفمبر إلان كلا فرني aan ka furnay xafiis wasaaradu ay leedahay degmada Taleex agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda haweenka Ladan Cabdi Faarax ayaa wareentii ka hadashay xafladda furitaanka waxana ay sheegtay in magacaabista shaqaalaha iyo qalabaynta xafiiska wasaaradda ee degmada Taleex ay ka dhigan tahay inay ka go'an tahay wasaaradda dhameystirka adeegyada aasaasiga ah iyo dardargelinta kor u qaadista awoodsiinta haweenka wacyigelinta bulshada caawinta dadka nugul caruurta iyo guud ahaan bulshada degmadaasi ujeedka aan halka galabta isku nimi waxa weeye wax badan baabulaan dhisnay oo maxay tahay isha dhul badan xafiisyo ku leedahay oo dhul badan horumarkeedu gaaray waxaad galabta nasiif u yeelateen gurigan inuu idin noqdo xaruntii wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland ee loogu shaqeyn lahaa haweenka caruurta qoyska qoyska markaan leeyahay kama maqno ragu gurigu waa abii waa hooyadii waa ilmihii intaba waa looga adeegaya een waxa hawshan saldhig u ah oo soo abaabushay oo mahad gaar leh wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maryan Ahmed Cali oo go'aan ku gaadhay inay degmada Taleex gaadho inay marka u horeysa xafiis ka furto bulshada deegaanka oo madasha ka hadlay waxay dhamaantood soo dhaweeyeen shaqaalaha ay wasaaradu magacowday degmada taariikhiga ee Taleex wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Marwo Maryam Ahmed Cali ayaa sidoo kale waxay mar labaad uga mahadceliyeen wasiirka xafiisyada aadka loo qalabeeyay ee wasaaradu ay u adeegayso bulshada degmadaasi Puntland waa ahayn dadkii dhistay baan ahayn Taleex iyo Garoow waxay isu jiraan 60 km dhinac walba iyo meel walba waanu iska taagnay waana deer u maad celinaya inkastoo aan hadda islaayay Puntland malaha Taleex waaba soo qalab qaadata laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u maad celinaya wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Mr. Maryan oo hadda bilowday xafiiskii anuu waan galay xafiiskan galay qalabaad iyo aad u wanaagsan oo qalabeyn oo xafiiska Maryan waxaan leeyahay magaalada deg ku casuumeynaa Maryan magaalada wasiirada waa ku casuumeynaa inkastoo aan islaayay garabka haweenku meeshii ay joogaan baa isku filan yahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo aad u soo maamuskeen xafiiskiina oo amirteen diyaarna ugu tihiin inaad wax barataan iyo inaad wax qabsataanba anigu waan ku wadaayo wax badan aan hawla galay haweenku waa ku mar walba garab taagna anna waxaan ballan qaadayaa inaan iskiin garab taago waxa weeye mahad waxa iska leh dhamaan aan u jeedinaynaa haweenka iyagu intaan leegnahay wasiirada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Maryan Ahmed Cali aad iyo aad baan u salaamayaa wana u mahad celinayaa waa qofkii ugu horeeyay Maryan Ahmed Cali oo degmadan wax ka qabata dhinac ay u tahayba Maryan Ahmed Cali waxaanu leenahay sidii aqalkii ugu horeeyay ama waxa weyn wax garadkii ugu horeeyay uu sheegay degmada waad ku casuunan tahay madashi haweenko xafiis mu qurxoono maamulayaan dumarkii maanta daafurkiisi madasheenu weeyaan runtii waan soo dhaweynaa xafladan quruxa badan ee maanta degmada Taleex ee wasaaradda haweenku ka furatay xafiiskan cid walba timaada oo noo gudbino wada wax yar faa'iideen waa soo dhaweynayna wasaaradda haweenkana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ee Puntland dhanka kale xafiiska wasaaradda waxa uu u qabtay bulshada deegaanada Taleex iyo xalin kulamo lagu baraarujinayo bulshada deegaanka loogana baraarujinayo sida ay uga hortagi lahaayeen tacaddiga ka dhanka ah jinsiga iyo la dagaalanka gudniinka gabdhaha Cabdisaaq Xasan Faarax Puntland TV Garoow